كرة ونكسك سرود برامج كان الحقاد ونيد اكسوك بنا ربحية دبلوماسية دا عالم كدقل كستا حقا عالم كيقوا وين اني جيسوك بدونا وحاكم من دغان دونا لبادوي كي غلاسا دالك يتوبي او كسي داريا يحقق امحارد ولوريقي مقلدة باردار يغو سيدوك الوعد كمري اني سوريد دونان ديارده ايتوبي ايرلين وربحنا دي اقدم بي دادالك دالك روشك او وضو ايو كوميدين ايو كحاسك عابين تا فلسطينين تا قربية دو تاكل الدوغن ايو بايسان ايو مرايقكا او مركي قوه ريساق راي ان مركب اوليه دالك انجريس او قوصي بادا عاسي ايو معلومات كلا او ديار قروب وربحنا دي لقبا هي براب بشاد ايو ربحنا دا محارادا ايو شاقيا ان عيد مادا فانا اي حوقا محارادا ايتو بي اغب سدان مقالة بهردار اي حرود قبل كامحارادا يود هالكاس او كاسو عدي طور مال مدقال حوقن او دحي حوقا فانا اي عيد مادا ايتو بي وربحنا دي دبليو لان تيدا اي افكا امحاريقا اي جمعي واي حقيج ساي ديال ساعدة بدا سعودي او كدعي مقالة بهردار وعنا بلو دي ابارا لعدي صبح نمو يدو سعودي الى اي تبانكي صبح نمو دواق مدا في عدا اي لغا مغلي قدام مقالة سيدا شاقا لو رديو اي سوحي كتور باينت افردقا دي شرملكا قيبتي اد امحارا دا الله هذا شا تدك ديگانكا اي كسوغنا قريو دا منجرين وحدا دقاقا او مقالة سكا سعودي shaqala maamulka Itoobiya ayaa isaga baxay iyadoo iskuulada ay xidnaayeen ila wareedada deegaanka iyo sidoo kale xaqiijiyay in Itoobiya Ireland ay joojisay dowladmadeed ay ku tagi jirtay magaalada Bahardar kadib markii xoogga faana ay ku anjabeen inay soo ridi doonaan diyaaradda Itoobiya Ireland warbaahinta Itoobiya ee la soo gaabiyo EMS ee jimcihii sheegtay in ay ila wareedada u xaqiijiyeen isbitaalada magaalada Bahardar in la geeyay ugu yaraantii 19 askari oo ciidamada Itoobiya oo la dilay si kastaan noqotee wali ma shaacin inta uu leeyahay khasaare nafeed iyo mid ka hantiyadeed ee soo gaadhay dadka raidka maamulka Itoobiya gobolkani ma aha midka kaliya ee saxafinta madaxa banaan iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay isan ka hawlgelin sababtoo ah xaaladda degdega ah ee maamulka Itoobiya ay ku soo rogtay jabhada baysan ee xarada ee faano iyo digniin u diray hay'adda dowladda Itoobiya oo ku saabsan diyaaradda Itoobiya Airline oo ciidan ku soo daabulay gudaha gobolka Amxaarada faana waxay sheegtay inay qabsadeen gantaalo oo lidka diyaaradaha oo awood u leh inay damiyaan ama ay joojiyaan howlaha diyaaradaha ee ganacsiga ee shirkadda Itoobiya Airline waxayna xuseen inay haystaan gantaalo gaaraya ilaa iyo 40,000 oo fiid sida lagu helay xogta dhanka duulimaadyada Itoobiya Airline ee isbeddel ku sameeyay duulimaadyadooda gudaha Itoobiya sababo la xidhiidha khatarta cusubi sidoo sheegay wargeyska dalka oo ay maamusha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya duulimaadyada ee diyaaradda Itoobiya ee ka imanaya Yurub waqooyiga Ameerika iyo Aasiya ee goor hore beddeshay hay'adda duulimaadyada ee Itoobiya Itoobiya ayaa hadda maraysa iskoos khatara kadib markii jabhada mucaaradka ee Itoobiya ay dib isu soo abaabuleen waxaana fagaarayaal dagaal oo dhowra ay uga adkaadeen ciidamada Itoobiya si kastaan noqotee khatarta duulimaadyada ganacsiga ee khatar gelgelinaya dhaqaalaha guud ee Itoobiya oo walba burburay kooxaha Falastiiniinta ayaa dalbaday midnimo dheer kulan ka dhacay magaalada caasimadda ee Ruushka ee Moscow toddobaadkani kadib markii uu is-casilay ra'iisul wasaaraha Falastiiniinta Maxamed Shatiya iyadoo ay sii xumaanayso xaaladaha dagaalka ee Gaza wakaaladda wararka dalka Ruushka ee TASS ayaa ku warantay Khamiistii in magaalada Moscow ay ku kulmeen wufud ka socota ururka xoreynta Falastiin ee PLO oo matalaya garabka madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabaas ee Fatah garab ka socda Hamas iyo sidoo kale ururka Islaamiga Jihaad kulmadan ayaa lagu waday inay sii socdaan ilaa iyo sabtidii shalay ka qaybgalayaashu waxay ballan qaadeen inay ku midoobi doonaan ururka PLO kulmadan kadib sida sheegtay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka Falastiiniinta ee Safa Jimcihii waxaan ku heshiinay kulamadeena inaan sii wadno wareegyada socda ee wadahadallada si loo gaadho midnimo qaran oo dhammaystiran oo ay ku jiraan dhammaan ciidamada Falastiiniinta iyo sidoo kale kooxaha qaab dhismeedka ee kala dugan oo ah wakiilada sharciga ee dadka Falastiiniinta ee sheegay saraakiisha ee Falastiiniinta ka qaybgalayaashu waxay u mahadcelinayaan madaxda dalka Ruushka martigelinta shirka midnimada ee kooxaha Falastiiniinta
وعسيدو كلا اي عمباريين قردرادة امامك يودا اي دنبيادة اي كواي سؤلوك فلسطينينتا وحين امانين سيدو كلا دادالك كونفور افريكا اي كيسك محكمة عالميكا اي عدالدة اي كدهك امامك يودا سيدو كلا مدش الدبلوماسيات انتليا اي ترقى جمعيه وزير كرمان دبادة دالك روشك سركي الافراف اي كوبوغا دي اي نعياد فلسطينينتا اقبالي الدودا اي تاقرد اي موجيان إنه كم يدوبان أوروك بيئل أو أدي أي سنهين هالكوديق وحيدة بهانتي نغون دون تا تلابو ناكسون أوري لو قادي سي سيدابا لوغو ميدايو دمانكو حاب فلسطينين تا سي أدوهم كا أيو غلاهاد لان يغولي هاللو قاد أيرو سير كارمان دبت دهروشكا سركي لافروف أوروك بيئل أو حا عالم إهان لو أقوسي هاي إنو يهي وكيلكا إدادك فلسطينين تا يدو هدى اوهو قميلة يبدو حولان فلسطينين تا عباس برس اورور كحماس اي او رضاك كلا اي الحبين كاعين يو تاريخ اهان انا قونسانين برس اللولن كلا جري بيان كاعيد دابعد وكالد ورك فلسطينين تا اصافة ميسو شاقين معيادة شخصيات كا اي متالي يكو حان فلسطينين تا اي كاقيب قلي وده هدالدن اي روش كا وربين دا الجزيرة اي شاكتاي اي مصطفى مرغوتي او حقيا قود اهندسا قرنك فلسطين انت او كسوكي هاي موسكو هالك وقالة دورك تاس اي مقعوضي اي من او كمي دا مسولين تا اوروك فتح وام حيسابت اي مهم اطهي كل مدين موسكو وحيو كسو بيق ميان حيل حاساسي او سياسة دا فلسطين انت كاد مركيوس عسلي ريزو زاري فلسطين انت محمود شطيع اسنين تي شطيع ايا شاقي انس عسلات دي سني اي جوجل حال اطهي دبهو شيسين فلسطين انت iyo kordhinta saameynta maamulka falastiniinta ee mareega Gaza marka laga soo tago daanta galbeed dhinaca kalena waxa sii socda dagaalka Gaza ee u dhaxeeya Israa'il iyo Hamas taas oo sidoo kale muhiim u yahay midaynta ee garbiyada kala duwan ee hubaysan ee falastiniinta wali waxa dagaal socotaan xogaha kooban iyo xogta Shiina taliska ciidamada Mareykanka ee loo yaqaan CENTCOM ayaa xaqiijiyay markii uu horeeyay in markabka uu leeyahay dalka Ingiriiska ee xamuulka qaada way warreen kooxda xuduudinta ee Al-Nasrala oo gudahaan qusay badda casi markabkan iyo siday ilaa iyo 22,000 oo mitir tan oo bacramin annuun yom ah wuxuuna sheegay taliska dhexe ee Mareykanka in quusitaanka markabkan uu soo badhagayo khatar deegaanka badda casi sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka markabkan ay sabeynayo badda muddo ka badan 2 toddobaad balse halista laga qabo wirada xuutiinta ayaa keentay in Mareykanka iyo Ingiriiska ay ku dhiciwayaan in la soo badbaadiyo markab kale taas oo aakhirkii keentay inuu quuso markab kale sida wariyay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee Sputnik 19 February afiyeenka militaryga xuutiinta Yahya Sare wuxuu sheegay in xogaga dhaqdhaqaaqa xuutiinta ay weeraraan markab uu leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Rubema oo maray gacanka cadmeed dadagaa qanasrala ee dalka Yemen ee loo yaqaan xuutiinta iyo wacad ku maray inay si wadi doonaan weerarada ee maraakiibta xiriirka la leh Israa'il kuwa Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska taageeradooda ay siinayaan maamulka Yuhuuda tan waxay keentay in Mareykanka uu ku dhawaaqo abuurista hawlgal military oo caalami ah oo lagu sugayo socodka badda cas ciidanka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa markii dambe bilaabay duqimo military oo ay sheegeen inay ku wiiqayaan awoodda xuutiinta ee ku weerarayaan maraakiibta ee xidhiidhka la leh maamulka Yuhuuda